محمد عبد النور هدي أت في رصد أن أذيع أرمه أذيع ماركتي أن بره بالشذا أن طبعا ولي وحن كجرنا ماركتي عن شحف يعني ماذا إنتجريتي جاي يصير وكله ماركتي مور ريسبونسبيليتي أما حتى أقيد أهان يو وحجرة قبله قرب أباهين قبله سان ماركتي برنامج كوكسو بلاوني وحاوي والدين تي مأجو يلا حريران I mean whom do they share things on ماركتي and online مركا وحد مودا إن ماركتي مالين دويت أيا كينيا دن قده هذا وحاكا نعدي قبر بانين فيسبوك بإسكوبرتين كسيمي أهد أذيغا لو بقل كيلومتر أيا سفرتي نينكي بأتكتي نسيب حما لحقف أيا كفصدي مركا سيدي لو بدبادين كارا gabadha Soomaaliyeed oo soo kacayso wiilka Soomaaliyeed oo soo kacaayo iyo ee ku wada kulmaayeen baraha bulshada oo ma aragtay waxaa tricky way yani sidee loo maareyn kara sababtoo ah horta ani kulay waligeey ma maqlin hebel iyo hebel Facebook ba isku barteen oo guur ayaa u dambeysay ani kulay ma arkin laakiin and ayaa Facebook aan ku baashaalna oo ma aragtay saani oo saana jirta I mean sidee loo heli kara hab oo ma aragtay anshax leh hab oo ma aragtay some moral responsibility muujinayo horta social media waxa loo dhahay social wa bulshada inay is dhaxgasho oo wax is dhaafsato way laakiin is way dhaafsashada iyo is waydaarsiga waa inuu wax ahaado waa in sharci inuu ku dhisnaado waa inay wax civilized ay noqoto dhalinyarada waxaan leenahay wiilka soo labisan oo Facebook is soo saara mise gabar kasto quraxsan oo horta Facebook is soo saarta inay qofkii as ahaan karin inoo laazim inuu qofka ahaado ma marka hadii aad qof isku waydaarsataan oo Facebook isku barataan waxa fiican in la iskoobsado inoo horta kow in la iskoobsado tan labaad ila qofka aad ka baranaysid oo ka fahmaysid oo qofa isku wada xariirtin as wada xariir aad leedihiin oo aad fahamti meeshu ku yimid inaasan wax kasta recklessly waxaan loo baahneen aasan qofka la sheegareynin mise as telefoon as waydirsanin as u dirin mise as sawiro u dirin tan kale waxa weeye Cabdi Axmed responsibility qofka saaran you know adiga naftada hadda waxaad furatay Facebook page iska dhah you know mid koowaad horta integrity ga mise xashiga qofka koowaad inuu magaciisa rasmiga isticmaalo you know aniga hadii maanta Facebook geeyay Maxamed Cabdi Nuur Asan ku qornayn oo magaci aan meelaha qaar kood aan ka arko oo Zumba zi okolo ama you know horta koow waa inaad ka shakisid waay ama abi jacaylka waa taba jin iyo jaan you know horta koow qof inuu magaciisa isticmaalo waa rasmiga number 2 qofka haduu qof madax yahay mise qof meel hay as yahay taariikhdiisi iyo sawirkiisi rasmiga ahay oo lagu baran jiray inuu ogaado waay of course qofka inuu profile picture saarta ma hayn laakiin muhiim korta mid laga bilaabayo qofka magaciisa waa inuu isticmaalo waay number 2 account kana waa inay noqoto account aan rasmi ah maxay leh haddii aragtid waxa dhici karta qofkan waliba dhalinyarada hub badnaate waxa dhici karta qofka inuu shan Facebook account u leeyahay oo shan kala magac leh taan nafteeda waa shaki suspicious waay qofka markuu shan Facebook page leeyahay sabab buu leeyahay darted you know wuxuu u leeyahay inuu dad ku dhaawaca inaan la fahmin in dad lagu caayo wali waqtiga siyaasada ay jirta ayaa arinta ayda lagu ayaa loog yahay laba qof oo maca isku you know meel u tartami haysa mise isku mabda'an ahayn ayaa wax dhaxmarayeen markaas labaatan ruux oo magacooda la garanayeen mise account-ooda la garanayeen ayaa soo adeegsanayaan waa wax ingiriiska lagu yiraahdo attack dogs you know aad bay u badan yihiin Facebook aad bay ugu jiraan aad baa loo isticmaalaa dad waxay yiraahdaan waa call box bariyaha telefoon marka la jiray beena markaas shilimaad aad you know waxan baa lagu shubtaa ayaga waa shan qaraan you know waxay diraan ma fahamsana waxay qofku ku tilmaamayaan ma fahamsana hebel caay umbaa la yiraahdaa marka waa dad la soo adeegsada oo wax yar lagu shubo taana hadda waxa waaye bahdil weyn waay qofka adeegsanaya dhalinyaradaas
in gabadha magaceeda lagu xumeeyo in qofki siyaasad ay magaciisa lagu dilo in maxaa la hadaa maamulka iyo dawladda lagu caayo taasna aydana waxa way waxyaalo aan protocol ahayn oo la ogoleen way marka hadii adiga aad aqbalaysid facebook friend masa hadaad qof u dinaysid facebook friend mid way horti inaad scoopsid tan la way wax liraada background check you know waa sameyn karta mar mar waxa dhici karta inaad iska aqbashid oo fahmaynin laakiin you know caalankan maanta maxaa ku nool yeno mid tuug ayaa jirta mid dilaa ayaa jirta mid maxal ah da argagaxis ayaa jira mid waxa jirta saaxibka ayaa jira mid oo noloshaada iyo ayahaada aan ka xunba jirta mid macaasi wax ku dhaqna ayaa jira marka shan kuno ruux hadiid aad aqbashid shantaas kuno ruux laga ma waynaayo tuuga laga ma waynaayo argax laga ma waynaayo midka dilaa laga ma waynaayo midka xuno iskuriska oo ciyaal suuq laga ma waynaayo mid fiican laga muwaynaayde marka see looga baarandegi karaa way sida kale wax looga baarandegi karaa waxa way account kasta oo aqbal annaftay maanta ma ogeyn inta qof oo saaxib lahay waxay kale yihiin laakiin ina saving aad ku sameysid you know background check sida la yiraahdo kichungiga amal marka shaha lagu shubo waxaad rabtaa wixii qashin inay ka haraan shaha ino hoos kugu soo harto soo ma tii darteed wixii isla noqonaysis friends misaas waxay dhexmarayaan qofas barti oo background check ku sameeyay inay ahaato way.